أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسل دواد ورك سبحان ميديا أعلن سيدة ميديا وصبحان ميمد جمعاء خطب حساسي اي نصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او قبي اهام بلووريغي او دي دال كيس لماركاسين الشيري يقولها وزير دا waxa ayna baaq ka soo saareen afganbigii dhicisoobay ee uu damcay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen arrimo muhiim ah oo qusaya xaaladda dalka siyaasadda amniga iyo doorashooyinka dalka golaha ayaa cambaareeyay isku daygii afganbigii fashilmay ee 27 December lagu soo qaaday xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyaga oo muujiyay sida ay ugu xun yihiin falkaasi waxay ayna dagta dhiga u direen madaxweynihii hore Soomaaliya dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirada ayaa laga dareemayaa inay isku duuban yihiin isla markaana dagaal cir iyo dhul ah ay ku qaadi doonaan kooxda ku dhumaalaysanaysa filo Soomaaliya war ayaa sheegaya in Fahad Yasin oo gubi ahaanba isaga baxay filo Soomaaliya isla markaana dalkaasi qadar uu gaaray halkaas ayuuna dagta telefoonka ku haya golaha wasiirada ayaa isku raacay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo cidii ku lugta lahayd duulaankii lagu qaaday hay'adaha dastuuriga ah ee dalka isaga oo ra'iisul wasaaruhu soo magacaabi doono guddi ka kooban shan xubnood oo baaris dhameystiran ku sameeynaya sidii ay wax u dhaceen iyo qof kasta oo ka qayb qaadatay isla markaana maxkamad la soo taagi doona hadii kiiskaasi lagu soo cadeeyo Farmaajo uu amarkaasi bixiyay beesha caalamka iyo maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa lagu dacweyn doonaa golaha wasiirada waxa kale uu ansixiyay xisaab xirka miisaaniyadda dawladda ee 2020 waxa kale la ayiday qorshaha sugidda amniga caasimadda oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha kaas oo faraya in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida waxa shirka golaha wasiirada loogu mahadceliyay taageerada xukuumadda ee beesha caalamka iyo hoggaaminta ra'iisul wasaaraha ee doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay isla markaasina afar ka mid ahi madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho shirka uu guddoomiyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa kale oo looga hadlay arrimaha abaaraha iyo cudurka caabuqa 19 si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada waa isku duubmeen waxay ayna weerar ku yihiin Farmaajo iyo tiimkiisa dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Islaam Axmed Madobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas-uuliyiinta tirsan dowladda federaalka iyo dadweynaha aad u fara badan madaxweynaha ayaa ka qayb galaya shirka madasha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble waxaa ka horreeyay oo isna Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Haydani waxaa dhanka kale Muqdisho ku sugan madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug qoorqoor iyo Guudlaabe kuwaasi oo mowqifkooda ilaa hadda uusan caddayn balse ka qaybgeli doona shirka ra'iisul wasaare Roble iclaamiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la safan madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa hore u qaaday shirkaasi isla markaasina ilaa iminka wax war ahi lagama hayo wararka qaar ayaa sheegaya in beesha caalamka ay cunaqabateen saareyso haddii uu shirkani ka soo qaybgeli waayo waxaana loo aqoonsanayaa qaswade la safan madaxweynihii hore Soomaaliya dhagarqabe dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkani waa xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa kulan ku yeeshay saraakiisha taliska guud iyo qaybaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulanka waxa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yusuf Raagi taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamuud Sheikh Cali taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee amniga dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa intii kulanka uu socday waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee amniga dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalada lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi ayaa ugu horreyn ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsoomay ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halka inaan ka cadeeyo maanta mustawaha uu marayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dhulku inuu yahay mustawa aanu ku faani karo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku faani karaan, in aanu meel marayno meelna laga yimid oo laga soo tallaabo qaaday meel kalena noo dhiman tahay. Sanadkan wuxuu noo ahaa sanad runtii aanu aad xoogga u saaray tayeynta
عيدنك تخصصات كي سكل الدون هذا يعني لها السنة هذا عافيماتك قاديدك يا النوعية ذاك الدون هول قلنت أنت بقى السنة كانوا نوعها تلي وحان رواينا مكو إلى هذا عيدن كحوق دلك الصومالي عيدن كدلك وعيدن ما أنت مرة هيا ميل ورشقين تي سراكيشة سراكي الحقينك لما سر ياشو ميل ما أنت أتكو كل صونان كرتو عدي ورشقين آدو وناكسن وأي ودليهين تلس كجود عيدن كدلك يقيمها كل دوانا عيدن كحوق دلك الصومالي تليها عيدن كعير كحوق دلك الصومالي جنرال محمود شيخ علي دبل بيلود ايا كهلي واجباتك عيدن كحوق دلك الصوماليه دا واجبات على صارن ان دلكان يددك بدبادله سياسه دو قلدم كرتا لكن عيدن كحوق دلك الصوماليه ان وخلدم ما هدي سياسه دو قلدته انغو سي واحد نلو ديري ان الهالنا حيت امنيق دلك يددك لا الهالنا ايا نلو ديري لكن ان سياسه دو كوميلنا وان انغ سياسه قيب كقادنا نلو ما ديرين نلو ما ديرين لكن دلك بدبادنا نلو ديرين سيدا هاد ما شلي ما هنا دراتو اي تليا حوغيه تليا عيدان كدولكيه تليا بوليسكي اي سمايان واي انت مدخدي او تاغين ايغو اي ودين اي غار ودين كا هايان وا وخيابها نغ نلو ديره تاسا كميدا ان واجب كين انو غودنو او امنيق الىالينو مدخدينا انو سوسو جيدنو وانغو اني باتكي الىالينو او غدنبين تليا عيدان كحوغ دلك الصوماليه جنرال اودوا يوسف راغي oo halkaasii ka jeediyay khudbad dhinacyada badan taabanaysay oo kaga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo waajibaadka horyaala ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka faray in ay ka digtoonaadaan kumilanka siyaasada saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhiisa ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo gurubo iyo koox gaar ah inay dabada ay la galaan aragtiya gaara in ay raacaan waxba kuma qaba karaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay wax ku qaba karaan isku duubni waxay wax ku qaba karaan isku xirnaan waxay wax ku qaba karaan iska warheyn waxay wax ku qaba karaan iswareysi iyo in aanay ka leexan kaalinta haqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen hadii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awooda ciidanka waxa imaanaya in aan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn haday timaado in aan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn waxa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan hadii wixii aan ilaalinaynay ay meesha ka baxaan waxa imaanaysa laba isku soo laabta inay san dhicin in ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo kamida darajada uu doonayo hal ahaado fariisto fikiro fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqaddas ku tahay dhamaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed deegaanka uu doono ha joogo meesha uu doono ha joogo in la galo heegan buuxa oo dhameystiran oo lagu sugnanaayo goobaha shaqada iyo xirooyinka ciidanku ay leeyihiin dhinac walba ay tahay diyaar laga ahanay sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dalka oo dhan waxa uu ka wada howlgalo lagu baxsanayo haraadiga maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. dagaashto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.